ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا. هلكن وا زيارتي شيخ يوسف شيخ ابراهيم سند والبا وقتي كان وكره ايا لحصا شيخا وحانا وكو اسن يحيى تولده هورشي او كميده ديغانده سي يالو قويو غوبلكا غلغرود amaanka guud ee magaalada xalale iyo deegaanada ku dhow ayaa aad loo adkeeyay si loo ilaaliyo amaanka goobta siyaarada iyo marti sharaf kala duwan oo isugu yimid magaalada xalale ka qaybgalka xuska siyaarada Sheikh Yusuf Sheikh Ibrahim oo Allah u naxariistay ka mid ahaa mashaaxiixda culimada Soomaaliyeed sanadkan ayaa dadka degan magaalada xalale waxa ay ku siyaarinayaan shirfoodii goob dul qaadan doonin niman qoryaale rigiisii xaysku heeraara ee nadiikana way diisayayaan gudiyar garoob maanta ka bacdeen inaan ka baqan oo guriga fariisan oo rabbana arham shaykhana huwa yusuf al-ula. Halkan waa siyaaradii Sheikh Yusuf Sheikh Ibrahim sanad walba waqtigan oo kale ayaa la xusaa Sheikha waxaana uu ku aasan yahay tuulada Hurshe oo ka mid ah deegaanada ku yaalla waqooyiga gobolka Galgaduud amaanka guud ee magaalada Xalale iyo deegaanada ku dhow ayaa aad loo adkeeyay si loo ilaaliyo amaanka goobta siyaarada iyo marti sharaf kala duwan oo isugu yimid magaalada Xalale ka qaybgalka xuska siyaarada Sheikh Yusuf Sheikh Ibraahim oo Allah u naxariistay ka mid ahaa mashaaxiixda culimada Soomaaliyeed sanadkan ayaa dadka degan magaalada Xalale waxa ay